حسين احمد عود iyo سعد عمر او احمد او كميد اهاي قدي كا قيب قشن شروينيه دالة دردانيه نادا يسانيو اكا دعاي مقالة دا هرقيسا لغونا صوت دورتي او قانك عصبه دالة داسي ايا مركيو غور رئيسي كهالي ورركا شاقي يا اني حب نمدو دي يا قبالة دا اي متلايين عيد كيلو قد تناسلين دانيه نادا نو كسعوتي قبالة دا صول يا سرار كان اي مورركا اسي اي ايا رنتاني كهالي وحاني شاقي نانا عيدنا با وقد تناسلين كراس دا اي كل هايان سانيو وغور رينتينا حسين احمد عود ايا شيغي ان waxaan doonayaa inaan shirkan jiraayid u qabtay ina maanta cadeeyo ama ka jawaab rimo dhowr ah oo isla dhaxmariyay oo ay ka mid tahay in oo anigana in badan la soo weydiyay dhalinyaradii gobolka Saraar iyo gobolka Soolba in badan soo weydiyeen oo ah Xuseen wuxuu tanaasulay ama uu yibiyay booskii ama uu ka tanaasulay ama waa laga qaaday arrimo noocaas ah ayaan doonayaa maanta idii cadeeyo inta gobolkii Soolba ay soo doortay anaga iyo laba xilbaan oo kale ergadiiba noo codaysay saasana lagu ansixiyay laakiin hadallada yar ma maqlaysaan waa markii shirku dhamaaday xafladii dhamaatay ayaa ninka siyaad leedo ah gudoomiyaha hore sii degaya ee dalada xilkiisu dhamaaday ayaa isagoo cid wax alaala wax ku kalifay aan garanayna waxa uu inta aan bara fayrka qaatay uu waxa Xuseen uu tanaasulay inanta heblaayo hadda shirku wuu xidhmay oo uu dhamaaday oo xafladii uu xidhantayba marka dadku intay maqlay waa intaas waxaan maanta dhalinyarada maanta ay taariikhdu tahay 23 December dhalinyarada gobolka Sool iyo Saraarba waxaan u cadeynayaa iyo ururkii aan ka soo jeeday SCA ama Somaliland Association waxaan u cadeynayaa koow inaan horta cid iga qaadi jirin oo cid iga qaadi kartaa ma jirto shirweena lagu ansixiyay gobolkiina isaga ay soo doortay waa qodobkaas dhinaca kalena Saad Cumar oo Axmed ayaa isna halkaas ka hadlay waxaan u yiri anigu waxaan markhaati ka ahay inaan Xuseen tanaasulin waxaasna waxba ka jirin wax waxana Xuseen qofka waxa soo doortay markii ugu horeysa ururkiisi inuu xil dhibaan isku sharaxo ururkiisa ee ayaa soo ansixiyay kadibna gobolka Soolba gobolkii Soolba soo doortay waxana bedeli karo shirweynana lagu doortay waxana bedeli karo maxay haytay xubnaha soo doortay iyo ururkiisa Xuseen anagu wuxuu noo yahay xil dhibaankan soo dooranay wax cad oo tanaasul iyo waxaan nagu waan joognay bilow ilaa dhamaad laba xubnood oo kale aanu hayn marka isaga laga reebo kowsalkii horena ka mid ahaa imkana dib loo doortay labadeeda Khadra Maxamed Jaac iyo Saad Cumar Axmed labadeeduba markhaati waxaan ku nahay inaan wax tanaasula jirin xaqna waxa u leh haddii uu macal tanaasul lahaa xaq waxa u leh inaan anagu intaan isku noqono urkii uu dib uga dooran lahay marka urka unbay taas u tahla waxaan lasla dhexmaraya inaan waxba kama jiraan waxaan leeyahay xildhibaannimadiisuna ee maxay haytay oo wax marka dhalinyarada Sool iyo Saraarna waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay ururkii SCA inii metelayay xildhibaannimadii Xuseen waa sidiisii wax dee la iska bedeli karaa shir dhamaaday wax la bedeli karaa oo la tanaasuli karaana wax jira maaha Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.